السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أصحاب تقييمها بدن أكو حرين جنال كنا يوتيوب أقراتسو تكسو نقد من أكسن ما أنت يوحان مقادن دونا عشر كيني كواد أنو كبريني في المورا ونرشير أنت أنو قد قلين عشر كا سيدان هورين كوكوشي أقبا في المورا ونرشير وحولي هاي واتر ماك وحلوغ مقعابو واتر ماك قاسي ميلهان عمل أيوكو إمانا يا دبعن أسوكو غران تاي وحلوغ سمي فيديو غان أما لويد قري في المورا ونرشير siyaasi marka professional maaha waxa software-ada qaarna badankood waa laga jiraa marka waxaan doonaynaa hor software-kii maalinkii aan la soo degnay sidii noo ahaa inaan watermark hadda ka jarno anagoo isticmaaleyna laba code aan ku soo diray group-kii ee Telegram labadan waxyaabood waxay ka caawinayaan inaan markaasii film more wondershare aad ka bixid halkan ku qoran tahay waan ku soo diray group-ka waxaan ku qoran gratso marka dabcan qaabkan oo kale ee tahay gratso watermark markii aad la soo degtid waxa ku jirta zip ama winrar ka bixi waxaad leedahay marka extract file markii aad tiraahdo kadib okay sii dhe halkan waxay noqon doonta folder-kan weyn gudaha u gal labadan xabo ayaad hal mar haylaad saareysa kadib waxaad leedahay control c ama control copy adigoo isticmaalaya halkan imow dabcan waxaan maleynayaa qaybtan desktop-ka ayay ku saarta sidan u eeg waxaad leedahay right click kadib waxaa leedahay open file location halkaas aad ku furaysaa halkaan markii aad timaadid waxaa leedahay control z kadib waxaa leedahay marka laba jeer ku celiya aniga dabcan waa ku shubay laakin adiga waxa sameysaa control v markaad timaadid hadana control v de wuxuu ku soo saari doonaa qaybta ay ku qoran tahay replace kaas aad ku dhufanaysaa marka laba jeer ku celi ilaa replace ay kaaga soo baxdo ha ka joojin replace markaad timaadid okay bas ka soo laabo marka waa intaas oo kaliya group kana kala soo disi aad sameey haddii waxaan doonaynaa marka filimora wondershare waan iska xirayaa sidaan usoo kicinaya fiiri hadda markaan soo kiciyo ujeeda wejigiisa qaabka ayuu noqday sida awal uu ku ahaa iyo sidan way kala dugan tahay dabcan inta looga yar uu kusoo kacayo marka qaabkaas samee hadda wuxuu ku bilaabanaya marka inaad folderadii iyo casharadii iyo casharkeeni aan guda galno kusoo dhawo marka cashar iskusoo noqod wanaagsan mar kale waxaan maanta bilaabi doonaa horta video editing intaana gudaha u gelin inaan sharaxno interface-kan ugu horeeya interface-kan halkaan aad arkayso qaybahan ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa halkan timeline-kan waxyaabaha la soo geliyo importing marka lagu sameeyo aad waxyaabo soo gelisid halkan ayay ku iman doonaan kadib ayaad soo jiidaysaa halkan waa meel aad wax ku jarjari lahayd haday muuqaal ahaadaan iyo haday maqal ahaadaan sawir ahaadaan halkan oo kale waxaa lagu magacaabaa canvas ama shaashadda madow marka shaashadan wixii walba halkan la soo geliyo ayaa kasoo muuqan doona halkan import media ayaa lagu magacaabaa muuqaalada ayaa laga soo geliyaa halkan qaybahan kalena codka iyo tagastiga waxyaabaha lagu qoro ayaad ka sixi doontaa markii aad muuqaalka soo gelisid halkana iyaduna waa la mid inta waa file kii weyaan program kasta oo video editing iyo photoshop ay leeyihiin open project iyo new project iyo waxyaabahan oo way ka sameen yihiin halkan waa waxyaabaha editka markii lagu sameynayo dabcan ayagana waa arki doonaa markii muuqaal aad rabtid inaad koobiyeysid sidoo kale markii aad muuqaal rabtid inaad kala jirtid oo kale control x inaad isticmaashid waxyaabahaas dhan mid mid ayaan u arki doonaa marka qaybtan ayaa ku soo haatay ee geeska xigtahay halkan wax saas u weyn ma qabtaan dabcan waa minimize-ki iyo maximize-ki iyo qaybta waxa laga kansilayay ee caadiga ahayd weeyaan marka hadda waxaan isku dayeynaa marka koowaad inaan horta muuqaal aan diyaarsano muuqaalka aan diyaarsanayno hadda anigu waan soo diyaariyey folder ayaan u sameeyey casharka ayaan ku qoray sidaad u jeedid halkan markii aad gudaha u gashid folder-ka aad soo sameysatid wuxuu ka leeyahay qaybo badan dabcan halkan waxaa ku jira maqal iyo muuqaal intaba waxaa kaloo ku jira sawiro dheeraada waxaan doonayaa marka koowaad inaan kala sooco halkan aan ku qoro muuqaaladan aan folder gooniya geliyo maqalkan aan folder geliyo logoyinkan aan meel ama dhigo sawiradan aan meel dhigo dabcan si ay ugu fududaato dhowti soo gelinta ama sawirkan hadda axyaabaan aan soo gelinayo hadda waxaan sameynayaa marka folder gooni inaan sameeyo right click iraado kadib aan new doorto waxaan folderka u bixinayaa dabcan muuqaal oo kale ayaan iraado muuqaal oo kale ayaan iri marka waxaan ku sameynayaa marka wax walba inaan ku goro wixii muuqaal ah wixii muuqaal oo dhan inaan xabad xabad u saaro waxaa kaloo sameyn karaa right click intaa iraada hal martaa wada jiido ku shubaya laakiin waxyaabaha qaar maqala ayaa ku jira sias iga kala darsamin wixii muuqaala inta ayaan ku shubayaa kaasoo kale waa ku daray marka adiguna qaabkan oo kale usoo diyaari
hadda waxaan sameynayaa folder lagu yidhahdo maqal iyo folder kale oo baalkii ah picturiskan ah. Soo noqod wanaagsan marka. Sad u jeedid waxaan sameystaa hadda saddexdan folder, mid waxa ku jira maqal wixii maqal ah, midna waxa ku jira muqaal wixii muqaal ah, midna wixii waxa ugu jira wixii sawir ah ama loogadaa ahaadaan ama wixii. Wixii kale oo dheer yaa dokument jiraan oo kale oo qoraal aad tagaysid aad u baahan tahay kale halkana soo dhigo. Badana waxa la sameeyaa wixii qoraal ah weedhiyaa lagu soo daabacaa ama lagu soo qoraa, kadib meelahan kale la soo dhigtaa, kadib markaas laga soo koobiyaa marka si aad ugu soo dirsatid qoraalka maadaama meel uu leeyahay meel tagaysid ay ku qoran tahay uu leeyahay. Marka waxaan u baahanahay folderada inaan mid isoo gelino kadibna aan tijaabino aan nashqadeyn ku sameyno. Halkan ayaan dib isku soo laabanay. Markaan waxaan soo kiciyay software-ka Filmora laba qaybood ayaan wax usoo gelin karaa. Qaybtan kuwaad ee halkan hadda ku dhufto waa meesha ugu cusub tahay. Markii maca dabcan software-ka uu sidan yahay, halkan haddii hal muuqaal aan soo geliyo waxaan waa baxayaan import media waa tagaysaa. Hadda waxaan u baahanaa marka halkan click intaas siiyo aan folder-kii aan u baahanaa inaan raadsado. Waan soo doortay folderkii, halkan waxaa ku qoran 10. Dabcan waa kuwan maqal muuqaal. Waxaan samayn karaa folderka halkan intaan tago gudaha u galo, dabcan marka u horeysa muuqaal ayaan soo bixin doonaa. Inaan halkan doorto, kadib halkan click siiyo, kadib waka saddexdan muuqaal aan hal mar soo geliyo aan ku tusiyo. Hadda sidaad u jeedid, saddexdaba hal mar ayaan soo geliyay. Markii aan u baahanaa waad u jeedaa halkan sidaa kuu sheegaba import of media way ka baxday meeshii. Saddexdan muuqaal ayaa isku soo haray. Markaan u baahanaa inaan muuqaal kale soo geliyo waxa weeyaan inaan tago file, kadibna waxaan dooranayaa import. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Sidaad u jeedid meeshan waxaa ka muuqda 4 qoraal. Halkan waxaa ku qoran import. Waxa weeyaan markii aan u baahanahay sida hadda u soo geliyo muuqaaladan oo kale. Kan waxa weeyaan haddii ii diyaarsan yahay folder, haddii ii diyaarsan yahay oo kale sida hadda oo kale inaan folder hal mar soo qaado. Marka waxa weeyaan camera, marka camerada dabcan taleefanka ay ku xiran tahay kale oo computerka taleefanka isku xiran, waxaan u baahanahay markaas taleefanka dhexdiisa wax ku jira inaan kasoo bixiyo. Qaybtana waa sidaas oo kale. Marka hadda waxaan u baahanahay inaan gudaha u galo aan soo qaado dabcan midkan oo kalean kala soo qaaday. Jamca haddaa rabo inaa u doorto halkaas ayaan ka siinayaa. Dabcan hadda waxaan u baahanahay hal xabo oo kamid ana marka la soo qaato. Kan ayaan hadda soo qaadayaa bis saddexdii muuqaal hadda waan soo geliyay, afartaana ay ugu filanba. Waxaan rabaa inaan maqal soo geliyo. Waa isla mid maqalkii muuqaalkuba waxma is dheera sida hadda oo kale import media dheh. Kadib kan ugu koreeya dooro gudaha u gal. Folderkii hadda ayaan dib ugu soo laabtay, maqal ayaan doortay. Waka jamca ayaa soo gelinayaa halkan oo kale kilig. Saddexdaas weeyaan. Computerka dabcan duusan waxyaabahan kala lahayn, xabad xabad haddii aad ugu dhufatid sidan ayuu haylaad u saarayaa. Had open dheh, saddex maqal ayaa halkan iigu jira. Sidaad isla fahanta, hadda waxaan baranay muuqaal soo gelintii. Inaan muuqaal soo gelino halkan waxaan sameynayaa marka muuqaaladan aan hadda soo geliyay waxa u baahanaa inaan jarjaro oo wax uun ku sameeyo. Jarjaritaanku waxa weeyaan halkan ayaa shaqada lagu qabtaa. Shaqada halkan lagu qabanayo waxa weeyaan waa inaan soo jiido oo halkan keeno, kadibna aan halkan oo kale iska doono qaybtaas. Halkan markuu muuqaalku yimaado hadda control z ay raado waa ujeedaa. Waxaan u baahanahay si kalena usoo geliyo. Halkaas ay ku qoran tahay blast tasdii ku dhufto, halkan ayuu imaanayaa muuqaalka aan tijaabiyo. Wakan muuqaalka halkan ayuu yimid. Haddii aan soo jiido iyo haddii aan blast taabtaba waa isla mid oo isku meel ayuu imaanayaa. Halkan ayuu imaanayaa si inaan isla fahanno oo maleena. Hadda waxaan sameynayaa marka inaan horta muuqaalka wax jeedaa inuu aad dheer yahay halkan oo kale ilaa intoo kale muuqaalka inuu ka muuqanayo. Marka waxay waa iska gaabinaysaa halkan oo kale, halkaas kale iskaga gaabi. Waa dabcan muuqaalka inuu iskugu dheeraana fiican, waqtu isba bedelayo. Dabcan muuqaalka hadda saa ujeedi waa 1:40, halkii 1:40 ayuu ahaanayaa, waa ka badan yahay dabcan meelahan kale ayuu joogaa. Marka intiis ayuu ahaanayaa isba bedelayo, laakiin wiga dheeraada haddii aan balaaska taabto kale muuqaalka waxaad ujeedaa inuu aad u fogaado kale. Marka halkan oo kale marka imaado waa ujeedaa si muuqaalka u fogaaday. Hadda marka halkan muuqaal ayaan ku sameynaynaa inaan jarjarno, kadibna aan wax unka bedelno. Horta marka koowaad muuqaal sida loo soo geliyay waan baranay, sida halkan loo keeno waan baranay. Waxaan doonaynaa horta muuqaalkan inaan
kala jarno dabcan horta bal aan daarno waa cod yar oo waxa weeyaan dabcan aan daaro halka ay noo joogto marka waxaan doonayaa inaan horta kala gooyo dabcan muuqaalkan aad buu dheer yahay dhowr laba daqiiqo ku dhawaad oo kale ayuu soconayaa inaan soo gaabiyo markii aan rabo horta halkan muuqaalkaas ayaan rabaa inaan kala gooyo halkaas calaamada ay ku qoran tahay splitkaas ayaan maqaskaas oo kale ayaan taabanayaa waa kala gaaba ujeedaa muuqaalka qaybtan bas ayaan rabaa inaan la haro qaybtan waxaan leeyahay right click ama waxaan taabanayaa keyboardka qaybta ay ku qoran tahay delete ayaan taabanayaa halkaas ayaan dooranayaa qaybta ay ku qoran tahay delete waka intaas bas ayaa ii soo hartay muuqaal dabcan codkaygii dhammaa intaas bas ayaan kasoo reebay waxaan u baahanahay marka inaan soo geliyo mid kale halkan ayaa imaanaya waxaan dooranayaa blastas blasti waa ii soo galay halkan ayuu ii yimid asna marka hadda waxaad moodaa inaan hal muuqaal iyo muuqaal kale aan isku darnay labadooda kan qayb baan ka gooyaanoo isbilid taabanaya kanna qayb kale ayaan kusoo daray sida muuqaal codka loo soo saaro pictureska lagu sameeyo insha allah casharka kale ayaan baran doonaa haduu ebraali ka noqdo caawa halkaas ayuu casharkeenu u egyahay waxaan doonaynaa marka intaan inaan seef gareyno waxaan taabanaynaa export export markii aan taabto waxaad ijeedaa inuu muuqaalkan ii saaran yahay mb4kiis ayaan u deynayaa magaca u bixiyo casharkii bilow aan iska iraahdo dabcan casharkii ugu horreeyey weeyaan aan qaadano sidiisa halkan ahaado halkan waxaa ka dooranaysaa folderka aad dhigan lahayd meeshii aad dhigan lahayd dabcan filimora iyo output ayuu ii dooray marka halkaas ayaan iska dooranaya dabcan inta meeshiisa ayaan dhiganayaa muuqaalkii magabaadidiisa meelahan ayuu kusoo qoraya dabcan waa kan wuxuuna soconaya hal daqiiqii soddon ilbiriqsi markaas export ayaan leeyahay waa ujeedaa halkan oo kale ayuu ku dhammeynayaa muuqaalkii sababtan export ugu sameynayna waxaan doonayaa inaan aragno watermark hadda aan ka bixinay inuu ku jiray in kale si aad ogaatid watermark hadda aan ka bixinayna in muuqaalka uu ka dhex muuqdo kale haddii uusan muuqaalka ka dhex muuqdana fadlan mar kale ku celi oo sida hadda aan soo sameynayna soo samee waka hadda halkan ayuu iisoo galay waxaan doonayaa waakaas bilow ayaa ku qoran inaan shido wax watermaga male haddii dabcan intaad watermaga ku shubin bal tijaabi intaad muuqaal soo gelisid export ku samaysid kadib kushub bal arag meeshaan oo kale watermag ayaa ku iman doona marka intaas waa isla faanay sida muuqaalka loo soo geliyo folderada diyaarso codka meel dhigo pictureska sidoo kale wax walba markaa meel ku diyaarsatid kadib waxaad samaynaysaa inaad sidaan oo kale usoo gelisid muuqaalka tijirsid isku keenkeentid kadibna aad export ku samaysid sida maqalka loo saaro muuqaalada laisku dhexgeliyo traditionka loo dhexgeliyo waxaas dhan insha allah waan arki doonaa waqti lagu filana waan haysanaa aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta kalena sii gaarsiiya siina shaar gareeya muuqaalka good bye